sida ilmaha argeysa ina boqo mid suuqa waaye jooga iyo mid waxaa kale caasimada joogaba meel kasta ay joogaanba waan u mahadnaqayaa gaar ahaan weliba waxaan usii mahadnaqayaa bulshada faraha badan leh iskaashatada ka mid ee ganacsatadiya ee goobtan maanta shirka jaraa'id aanu ku qabannay iskugu timid intaa kabacdi waxa weeyaan hawsha iskaashatada ee mas-uuliyiintu ay gacanta ku haysay arrin naga yaabisay oo aan xalata raadiyo argeysa ka maqalay warkiisi 8-dii fiidnimo ka baxay idaacadda raadiyo argeysa ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiyihii iskaashatada nafaqa ee caasimadda yuusuf cismaan cige lagaga qaaday xilka xilka qaadistaas oo aan loo sababaynin ama sifo sharciya aan loo soo marin ayaa raadiyo argeysa laga sii daayay iskaashatadii ilmaha argeysa ee nafaqo mas-uuliyiintoodii xubin ahaan anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada shirkaas xilka lagaga qaaday ay sheegayaan nimankaasi koorankii iskaashatada xil lagaga qaadi lahaa cid ka mid a xubnaha guddida may joogin ama maysan jirin guddi isku timid oo ka wada tashatay oo ka wada hadashay ama mushkilo jirta oo xil lagaga qaadaana may jirin mas-uulka waxaa loo igmiday inuu ummadda wax u qabto wixii uu qabtana in loogu mahadnaqo dadka wax loo qabanayay ma aha dad maalqabeennaa waa dad dan yara waa dad bacadka yaalla waa dad dhibaatada iyo mushkiladda haysataa 900 aad u badan tahay inay wax u qabtaan dadkooda xuna qabataysnaa waxa ay ka ganacsanayeen waxa ugu muctaribsani waxa weeyaan qaybta ugu muhiimsan waa haragga ururo ganacsatayaala oo madax bannaan ayaa iska qaadan jiray haragga iskaashatada bil walba way iska buran jireen marka ay 30 maalmood dhammaadaan ama ta bisha kalaba ay 15 maraysa ama 10 ayaa si heerka laysla soo goosan jiray waxaa la alay wixii la doono ama 5 kun ha noqoto haragga ariga ama 7 kun ha noqoto haragga sida haragga lood oo kale $4 ama $5 ama 4 iyo 10 waa wax aan marnaba la isbaayicin oo aan waxba la iska weydiinin ee shaqsi ganacsadii intuu iska gurto uu isagu jeebadiisa marka ugu shubto waxa allaala wuxuu jeceliyay isagu uu dadkii ilaa dib ugu soo celinayay markii ay arkeen dhibaatada ka haysata dadkooda maalkaa la guranayo waxa ay go'aan ku gaadheen inay gacanta ku qabtaan hantidooda si ay u baayacaan oo ay suuqu raadiyaan oo ganacsato madax bannaan wax ka iibiyaan cidda wax idinka qaadan jirtay ee wax argaha guran jirtay may ahayn ganacsatada tijaarta ee caanka ku haragga iibsigiisa waxay ahaayeen deed dilaaliina 3 dilaal ama 4 dilaal buu sii mari jiray waxaan ugu talagalay inaanu ka madax bannaanaano waxa iyagana si xorriyada u iibino dadka iyagana wax u kordhaan ee aanu si xirgii soo kordhinay ee aanu wixii dad mujtamaca iyagana aanu wakiilkaganahay lahaayeen aanu gacanta ku qabannay waxaa soo baxay dad sheeganaya mas-uuliyiin guddida iskaashatada ka mid ah oo doonaya inay burburiyaan dantiina iyo isku duubnadiina iyo wada jirkeenna iyo wax wada qabsigeenna iyo horumarkeenna inaanu maadaama aanu mas-uuliyiintii nahay u dulqaadanno dhagahagiina ka furaysanno iyagoo aanu arkayna cadaawadda ay dadka kula dhex jiraan iyagoo u adeegaya dad aan ahayn hilblah oo ka soo horjeeda hilblah iyagoo u adeegaya Gracias.
waaweyaan dulqaadkaygii iyo samirkii faraha badnaa ee aanu samaynayn ugu dulqaadanay waxa ay samaynayaan ilaa heer waxa ay gaadheen ay yidhaahdaan maamulkii iskaa sida madaxii ugu sarreeyey annagaa xeelka ka qaadnay iyagoo aan ahayn dad dadkii u dalqanaya ama dadka shaqeeya hilibkii burofeshinkiina gacmaha ku haya iyagoo aan ahayn iyagoo ku gabanaya xubno guddida ayaanu nahay oo aad dad soo doorteen ayay yidhaahdeen waxaanu ka qaadnay guddoomiyaha kama ay qaadine cidda ay doonayaan inay xilka ka qaadeen ay baabi'iyaani waa dadweynahani leh dhibaataysan kuwa qaabilsan nabadgelyada iyo hay-adaha sharciga waxaanu u gudbinay in dadkaygaa dhibaataysan cid kasta oo ka hor timaada danahooda iyo wax wadaqabsigooda ay gacmo wada jira dadkayaga iyo mas-uuliyiintooduba ay wax kaga qaban doonaan.